إنا لله وإنا إليه راجعون مدح دقميتك يو وحقرتك قبل كسناك يا تحسي تيرانيا لو دري إهلادي يا قرابدي وكقري وضي صلاة إسماعيل دعالي وكقري وضي دين ماريك وحانا مدح دقميتك نمرحون كاسي إلهي وقبريين وشنة الفردوشة كورابيو يقونا كشيك يا تاريخ دي مرحون كاسي صلاة إسماعيل دعالي بسم الله الرحمن الرحيم صلاة إسماعيل دعالي وكقري وضي دين ماريك waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay jannada firdowsa geeyo ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa nin ummadda jecel buu ahaa qof jan ninkii jannadu ahaa bishii rabadaan buu dhintay ilaahay naxariis jannaha geeyo ilaahay god wanaagsanna ha geeyo ilaahay naxariis jannada dadkii uu ka dhintay caruurtii iyo wixii ka tegeyna ilaahay sabriyo iimaana ka siiyo ilaahu wayna raajicuun salaad ismaaciil ducaale wuxuu ahaa adoo wanaagsan ummaddu ay ka raalli tahay ninna bini aadanka awal mas-uumid yahay waxaan leeyahay naxariis ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ilaahay xisaab leeyahay ku geeyo jannada firdowsa ilaahay waxa uu dhintay waqti wanaagsan waayo albaabadii naarta oo dhan ay xiran tahay buu dhintay addoonkaas ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu xisaab la-aan ku geeyo jannada ku geeyo intaa ka bacdi waxa weeye eheladiisii caruurtiisii ooridiisii dumarkiisii intiiba waxaanu doonaynaa sabr iyo iimaan ilaahay inuu ka siiyo salaad ismaaciil ducaale nin wanaagsan buu ahaa allah naxariso naxaristii janna allah ka waraabiyo ismaaciil ducaale ku geeriyooday dan maarag ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatal firdowsa geeyo obadkiisii uu ka tegey iyo ooriyihiisii iyo dadkii ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo rixinkiisii iyo tolkiisii mid walbana ilaahay inuu sabr iyooma ka siiyo annagu waxaanu ahay dadkii isku soo kacaanay runtii wuxuu ahaa dadka ugu khayrka badan dadka ee ugu wanaagsan ee qof kasta oo qolman ama waxayaan u kaca ee yidhaah waxa laga qaado meesha haddaanu garanayn iyo hadduu garanayo qof kasta oo meel ku dhaca dadka hadda jeer wuxuu qabta buu ahaa salaad ismaaciil ducaale oo ku geeriyooday dheen maarag baanu geridiisa halkan u nimi ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay u naxaristo naxaristii jannada ka waraabiyo dadkii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo ubadkii iyo caruurtii iyo ooridiisii wixiiba ilaahay saasaan ku baryaynaa janna farduusa in ilaahay ka waraabiyo addoon wanaagsan buu ahaa sidaa laysu wada sheegay waxaa laysu wada sheegay oo la caddeeyey sida odayadaasi cadday odayadii iga horreeyay caddeeyeen ninkaasi inuu ahaa addoon wanaagsan addoon wanaagsan in la qiray ayaa dadka tacsiida oo dhan bay wada qireen addoonkaas inuu ahaa addoon wanaagsan halkan waxaan tacsi uga diraynaa salaad ismaaciil ducaale salaad qoraxse oo ku geeriyooday maalmihii ina dhaafay hadda maanta lagu aasiyey caraga dheen maarag salaad ismaaciil ducaale addoon wanaagsan buu ahaa ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisiina sawri iyo iimaan allaha ka siiyo saadiqa insha allahu saasaan ilaahay ka baryaynaa naxariistii jannana allah ka waraabiyo maalin wanaagsan buu dhintay addoon aada u wanaagsanna wuu ahaa intii taqaanay shaksiyaan sidaasaanu ilaahay ka baryaynaa ilaahay naxariistii jannana ka waraabiyo godkii jannada ilaahay ma garanayo in ilaahay ma garanayo jannadii geeyo ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun barkhad maxamuud giidi bulsho tv magaalada ceergabo